قبلها أولين وحنا هذا الجنسية دي وحصل أولين وقبلها حلاقسن وناقو أنين هيسن وناقو نين ربا وناقل مقرير وهايو ناقل مقرير وهايو مركا محل كرت وناقو على هذا كله دجال ما يسا because وحي أي كرت ترجع وكويس أنا مثلا وحيابها سياسة دين وكتير وحويان مركا الحلقة قبلنا وحيابها عن سمي دون وح كم ذا كوتات دمر كوات ترين أتصالحان كينيا توقع دمر دويتو كينيا أفرتني تدوب اسمع ملبك كوبان تعمد دولة جبلات أفرتني تدوب دولة جبلات أفرتن يتدوب جبلات أم مدول بقى عن كرسي جذا الأولى ترتمي كرين جبرنا يقول ترتمي كرتين يقول ترتمي كرين ما كجرا وكيل كهوين كلو يقنع ما هو مرب مركا سوماليا بقول يصدم كاس قلدي دولتي هذا حسن شو محمد من الحينها واسكودي مونا مسور تجلين محاب لا فرماج دولتي سو واسكوديان مسور تجلين هذا حسن شو محمود خير قلبات كنا أنت بدل ويك قليان كوتلها وينكم هذين كقرشين سنين well and مركان قال لهم إذا كان يا women's rap means دمرك business كود أريمه دمرك دمر قابشون وين قبر كهل ليس أرينت دمرك أو وهل ليس معناها سيدي دين الإسلام كأي قبتي واحدة بملها inkastoo loo baahnayn oo gabdhuhu ay sheegi karaan hadana in Kenya saas wasas Kenya iyo Ethiopia iyo Uganda iyo Djibouti malaha boqolkiiba 30 ayagu inay leeyihiin malaha Mareykanka malaha Canada malaha reer galbeedkuna malaha imagine marka Soomaaliyo muslima in la abuse gareeyo oo la yiraahdo diintaadu waa qalad dumarkaadu adigu dimka gasha diintaadu ma saxsana boqolkiiba 30 soo markasi anaga marka waxaa noo qorsheysan xisbiga tala ku nool wax la yiraahdo kuwara oo dumar ku u leeyahay ma jiri doonto dawladeed completely taas waa trainer and waxaan kaloon ku guuleysan aan rabnaa inaan sameyno ninka marka uu halka badan guursado waxaan siinaynaa incentive ama dhaqaale zaaida si uu maamulo aanan shaqo gooniyo si noo loogu xidhaa ahaato and in macnaha dhul la siiyo ahaato in hanti la siiyo ahaato waxaan isku deeyna ama aan sameey doona oo balan qaadayna marka ninku uu guursado halna ka badan in dawladdu ay si gooni u qaqa u gacan qabato waxaan kaloo balan qaadayna in aan sameeyno waxbarasho waxbarashadan maanta jirtaa waxay dhirigelisa een dhaqanka dimuqraadiyada in aan sameeyno waxbarasho dhirigelinaysa dhaqanka islaamka een inaan ku guuleysano in qof baasaboor ajnabi wataay wadanka uu san wax ila ka qabin waa ima kara waa ka shaqaysan kara ganacsi ku yeel kara laakin xil dawladda ma qab karo haddii ajnabi aad haddii baasaboor ajnabi wadaa oo sharciyi waligii soo jiray oo Soomaali qofka haduu Soomaali yahay laga malo wadanka meesha wad ka saaraysan wal Soomaali haddii tahay Soomaaliyad laakin haddii gabadhan hadda u doodeysa aan qaniiska iyo qaniisada in la keeno bil kasta waxay canshuur u dirtaa Mareykanka wanaaga American canshuur ay u baa dawladda Mareykanka canshuur siisa waa ku qasbanta marka ma aha Soomaali Soomaali lama dhigi karo qofkaasi waxay u dhaartay oo ay kitaab jaamacada gacanta inkastoo kitaab jaamacada aaminsanayn waxay gacanta u gelisay inay difaacayso dastuurka Mareykanka een ay ka difaacayso cadawga gudaha iyo cadawga dibadda inta ka difaacayso baasaboorka saas lagu soo siiyo soo qofka Soomaali ma aha lama dhigi karo Soomaali waxa la yiraahdaa qofka Soomaali ku dhashay wax ku bartay degan ku nool ajnabi aan ahayn oo cid kale baasaboorka qaadan dastuur kale aan ku dhaaran qofkaas Soomaali caalamka wadanka kaliya caalamka ee qof laba baasaboor wataa dawlad uu maamuli karo ama xilka qaban karo Soomaali wadan kale tamaa jiro wadankan Kenya joogno xataa ma noqon kartid MCA ma noqon kartid hadda laba baasaboor wadato Djibouti tokle Ethiopia tokle waa la iska ilaaliyaa dadkaas wadad cad qaba because waxa loo ogyahay dawladda sirteeda hadii gabadhaan oo kale to hadda wax alla waxa siray ogtahay Mareykanka ogi wax alla waxa ogtahay Mareykanka ogi dawladda sirteedii banaankay taala midka Norwegianka midka Swedenka imid midka wadanka aad rabtid ba ka imow haddii baasaboor wadan kale haysto sirta wadankaas waxaad ku xasbantaa wadan kale inaad gudbisid wayahay waxa jirta reetala ku nool in mudabaad hada jirteen arrinta caalanka dastuurka guurka hal labadiyo Sufyaan oo aan ku naqaano nin afar xaasila yahay waxyaabahaasi oo dhan marka aan fiirino Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadka dhibaatooyin badan ba hadda dhinaca reerka ayaa ka haysta oo ummada Soomaaliyeed meel ay joogtaba aan iraahno si kelimaha jamhuuriyadda hadaba hadii aad guurkii waxaad sheegtay laba qof hadii ay waxa weeyo qofku ninku haduu hal xaaso kale ta keeno inaad tasiilaad kale ta iyo hawshii aad fudaynayso garab istaag loo muujinay Quraanka Kariimka baad mar walba aad ugu walaalisaa in isaga waana sida saxda ahaa marka aan fiirino marka
مثنى ثلاثة رباعة حدنا قف أن أوذن وفإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أن أوذن إن عدالة دي سمايو أما وغير مسؤول يهي لكن ده جوركي وحجة رك بدنا وحجر جور كبديا لكن هذانا عرضوا ده رفات سيهن أما دربيجي فيهن أما أي نلول أن ونكسنين كنوا ليهن أما التربية دي كلهم تي وحول بوا ويمريا مركا هل كامل جاي يا بيرد دي رجل لسان إن رجواي عرضوا سكعتهان ودباتوين كلا تي بدأ النار absolutely مايا إن وحجروا أو كبدن aan ninka halka haas kale macna horta binaadan waa binaadan nin qaldan markasta waajira nin xun markasta waajira gabar xun waajirta waxaan ka hadlayna marka waxa weeyaan intaas xun qaabkii loo xalin lahaa intii fiican waa fiicanta maanta waxa jira rag badan oo afar haasliyaala saddex haasliyaala laba haasliyaala rag badan oo haasliyaala oo reerkood degan waan bulshada intooda badan oo quruxda badan weey badanaana waxa isku ku dhacda markasta waa inta xun marka waxa koos gareeyay inay saas noqdaan wax weeyaan bii'adoodii diinta islaamka ka tagay qofku markuu diinta islaamka ka tago ma ninaha adamnaa ka hadana khasaaradeeda adduunkan waa kula kulma aakhirana waa kula kulma anaga marka waxaan dhiri gelinayna ma aha ninku inuu ilmihiisa ka tago waxaan dhiri gelinayna wax weeyaan ninku inuu ilmihiisa na haysto ilmo kalena uu sameeyo waxaan dhiri gelinayna wax weeyaan gabdhahaas cadawga ku ah diinta islaamka iyo bulshadii Soomaaliyeed iyo ragii Soomaaliyeed oo gaaladii ay ka faa'iideysanayso marka la arko nolosha inay ka soo qaribantay inta loo dhiibo lacag la leeyahay orod soo qaribtay kalena gabdhahaasina waxa loo helay inay guur helaan gabdhaha u ololeynaya waxaan hadda jinsiyadda iyo waxa soo ololeyn waa gabdha xanaaqsan waa naago aan nin haysan waa naago nin raba waa naag galma gariir u hayo naag galma gariir u hayo marka ma xalli kartid waa naag waalan aday kula dagaalamaysa because wixii ay ka rartay ragii waa ka weysay now halka talo ku nool ay wado waa halkaas haddii marka aan niri ninkii hal haas ka badan guursada oo amarkii Allah subhanahu wa ta'ala fuliyo because Allah subhanahu wa ta'ala ayda quraanka waxa ka bilaabanaysa laba in la guursado hal lagama bilaabo laba guurso saddex afar haddaad cabsato waa shuruud laga soo reebay lama dhihin haddaad cadaalad samayn weyso haddaad cabsato inaadan cadaalad samayn karin hal xabo ku eko haddiiba kasii daranba waxaad iska haysataa adoontaada ujeeddadu waxa weeyaan marka inaan annagu xisbiga talo kuna dalnahay markaan xilka qabanno in aan hanti siino ku abaalmarino ninka nooleynaya diinta islaamka iyo gabadha nooleynaya diinta islaamka inaan abaalmarino in wadankeenu noqdo wadan lagu xukumo diinta islaamka ilmuhu inay bataan shacabka soomaaliyeed inuu bato diinta islaamka inay xoogaysato dhaqaalaheenu inuu bato midda kaleeto in la badiyo bulshadu inay badato waxay xoojinaysaa ammaanka xoogga wadanka dhaqaalaha wax soo saarka iyo barwaaqada inta way marka aan fiirino gabdhahan ama kuwa hore ha noqoto ama kuwa dambe ha noqoto ama guud ahaan dadka ka hadlay oo kale rag baa jiray xitaa ka hadlay xilligii horeeto ee dawladdii horeeto arintan waa loogu dhaleecay marka aan fiirino marka waxa caqabada ee dhibaatada ee arintani ay ummadu u keeni karto maxaa ka mid waxa ka mid ah aanan glad inaan su'aashaas weydiisay waxa raba qofka raba inuu ogaado arintaasi fiiri reer galbeedka reer galbeedku maanta waxay ku nool yihiin nolol aad u liidata dadka qaxootiga ah la wado waxaa loo wadaa dadkii meeshu ka baxay in lagu bedelo dad la'aan ahayd populationkoodii ama dadkoodii waa sii yaranaya maalin maalin ka dambaysa gabadha soomaalida ama ninka soomaaliga la qaadayo jacayl lagu qaadi maayo waxaa lagu qaadayaa in aad dadkii ilaa iyagu waa diiday nimankii maray nimankii westernka ahay markay arkeen xaaladu ay u taagan tahay oo sharciyadan la keenay oo naagtu markuu guursado lacagtiisa haaf ay leedahay cunugiisu waxba ka helaynin ninka banaanka istaag waa uu dhala wax dano igu jirta male incentive ka laga qaaday because waladu saalix helmaysid cunug ku xanaan helmi saa u kurinaysa 17 sano maalintii gaara ama 15 sano 16 sano wuxuu ku leeyahay uu leeyahay habartii wuxuu ku leeyahay wax dhaca waa wax gariib ma aha quruxda guriga ku hayuu leeyahay wiilkii aad dhahay gabadha walaashisa qurxoon markaa ayaa quruxda guriga ay marka sharciigan la wadaa wuxuu leeyahay ninuu nin guursado wiiluhu walaashis u tago wiiluhu hooyadiis la jiifto aabuhu inuu gabadhiisa la jiifto iyo wixii la mid ah waa xor qofku wax alla wixii niyadaada ka soo go'aad leedahay waxa iimaanaya marka family-ga waa burbur waxa iimaanaya family-ga marka burburay diintii iyo dhaqankii iyo qabiilkii iyo wax dhamaa meesha ka baxeen waxa iimaanaya marka qofkii kaligiis inuu ahaado kaliga marka tahay oo wax aan lahayn qaraabo iyo raximki iyo wixna ma ay baabeen qofka wixii aad meeshaas ka maqasho ama qofkii awood loo lacag haysta oo wax dhihi kara ku maamulo waana wax loogu talagalay
ويهي غبيه ده ما نسوق قرني تلاكنول يا سفيان شاه أحمد قار ما ضربتان إن الوطن كتكتان إن السياسة دك هذا شان إن السيتوس أرمها الجرا ولا فلقشان وحابها نفرها بدن أما الدستور كهان نقطة أما علن كهان نقطة أما دعوين ككلتين ما نقول بك هذا شان أركت أهانا ديدنتهين كتاب كان قرآن ككريم كأها سيد صحظة هيدا إن لسكما ملاحيد أد قرشين إنسان أما أد ليذهم حنكما ملنا وطن كنا الدستور كنا وكمبو نقدنا قرب الوطن كجيل إنسان وما سنتهي مركو ورئيس الحزب قتلوك النور وحن ضدكم مركي نفيرين عيان وحن الله برب لقى الحزبية الديمقراطية تها نظام كأي وش قيانه ومش قيانه أيقلا لمن مين وحن تاسك ودا مسؤولية وجوه الرئيس عن قبنا إنه وحي تعهرت الشعب كصومالية الجهل ذا أتيه كدعي لصري إن عن تشك وجوه فينا وحالة جرت إن عن تصير نصير لصرا إن عن سكدين إن عن وحبرنا إن عن برارجنا إن عن ردك كعن waxaan ugu muhiimsan waa taas macnaha in aan difaacno diinteena dalkeena iyo dadkeena waxay ka bilaabataa shakhsiga Soomaaliga in la baro inuu asagu difaaco qof walba in la hubeeyo oo lagu hubeeyo cilmi iyo aqli iyo aqoon lagu hubeeyo xisbiga talo ku nool qorshaha ugu horeeya oo primary ga waa oo number 1 iyo kaas weyn Soomaali waa joogna Muqdisho joogna waxaan hadda sameeynaa majlis culimada majlis yiraahdo oo ayagu macnaha aan ku jirna sameyntoodii gudaha dhe ku dhex jirna oo ayagu noqonaayo cudwiga ugu sareeya ama xubinta ugu sareysa ee maamuli doona dawladda xisbiga tala ku nool ay sameeyneyso ama dawladda islaamka oo dhalanaysa diyal yiraahdo jamhuuriyadda islaamka ee Soomaaliya markii ay taaba gasho waxaan rabnaa in ay branches waa qoran tahay banaanka soo dhignay sidii dawladdu ay u dhisnaa lahayd waa soo dhignay waxaan joognaa meel kasto qof Soomaali uu joogo gobol kasta taageerayaashi ee gurubka xisbiga ku jiray waa farbadan yihiin xataa banaanka joognaa dibadda qurbahan joognaa marka waxaanu wax weeyaan ma rabno sida dimuqraadiyinta inaan intaan Muqdisho tagno aan dhahno diyaar aanahay hanal doorto waayo anaga saas ma rabno inaan sameeyno anagu waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay bartaan hadaan saas sameeyno waxaan naga guuleysanaa gaalkii because galki wali dadki wuu lusin galki wali wuxuu rabaa inuu qofkii ka dhaadhiciyo ninkaana reebil ho inaad erka ah taageer galki wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo gabadhaan kale u doodeysa qabiil lagu keenay ninka qabiilka ilaahay kuma raacsana ma rabaan boqolkiiba boqol waxaan hubaa dadka qabiilka ay ka soo baxday oo soo doortay xildhibaan ka soo dhacday maanta caloosha inuu wada xanuunayso oo aysan rabin because waa dad muslimiina laakiin maxay ku soo doortay inuu dhah looga qabtay lacag iyo qabyaalad waxaan dadka inaan ka bixino arintaas qorsheyno kowaad saas weeyaan ololahaas markaan ku guuleysano oo dadku wax barnana xilka dawladda inaan qabano cidna ku horisaa karta malaha marka qorsheyno hadda xil uma tartamaysaan waa wacyigelin noo u tartamayna xilka xilka tartankiisa macnaa wax weeyaan inaan xilka u tartano ma aha macnaha sida xisbiyada kale to inaan meeshadkuna lacag bixino laaluush wax ku bixino qood iyo qabyaalad iyo qeyr wax ku raadinna ma aha noo waxaan wax ku raadinaynaa dadka inaan wax barno markastana waxaan u taagnaa xilka inaan qabno laakiin nad gudiga tagtaan oo afkaartiina gadaan oo dadka ka gadaan afkaartiina oo baarlamaanka laftooda ku qancisaan oo wasiirada ku qancisaan oo siyaasiyiinta maanta joog ku qancisaan si la idin ku soo biiro halka taas ku targashay wari maxaa abaas nin dimuqraadi waxba kuma dhaadhici karta ninka dimuqraadiga waa la leeyahay ninka wasiirka iyo baarlamaanka iyo xildhibaanadu dad la leeyahay horta dimuqraadiyada lafteeda aan kala saaro dimuqraadiyada saxda ee tii Nabiyuullaahi Maxamed (NNKH) salaatu wasalaam bay ahayd dimuqraadiyada ma tii Nabiyuullaahi Maxamed (NNKH) salaatu wasalaam lagu soo dejiyay waa nomenclature waana qalad insaas lagu yeero Allah subhanahu wa ta'ala rasuulullaahi (SAW) waxaanu lagu soo dhiibay ad-diinul islaam ilaaha noo sheega magaceeda mar kale uma bixi karno Allah subhanahu wa ta'ala kitaabkiisa iyo sunnadiisa isku xukuno dimuqraadiya waxaa la yiraahdaa ama eriga fasirkiisa waxa weeyaan the rule of the people dadku inay wax xukumaan saas waa dimuqraadiyadu islaamku ma saas ma qabo waa ka soo horjeeda dimuqraadiyi ma marka dadkan dimuqraadiyinta xil dhibaanada waa dad la leeyahay meel ay ku xariisan yihiin annaga si kastoon la hadal ma dhageysanaan dhagoodu waa naga xariin annaga marka waxay dhagoodu noo furan yihiin waa shacabka shacabka armayna wax ka dhaadhicino shacabku na ogolaadaan meesha aan saas ku tagno ayaga laftirkoodu inkastoo gaaladu ay lacag siiyeen oo westernku ay lacag siiyeen meesha la geystay haddana waxaa loo soo maray dhageysiga dadka loo soo maray awooddii dadkay wali haystaan inkastoo aysan awoodda dadku aysan fahamsanayn awooddoodii inay yihiin wax dadka Soomaalidu ma fahamsana laakiin awooddii dadkay haystaan nimanka meesha joogaa waxaan rabnaa marka awoodda dadka inaan la soo wareegno dadka awooddiisa inaan meesha ku tagno xildhibaan iyo wasiir iyo nin meeshaas jooga maantay waa nin dimuqraadiya ama naag dimuqraadiya
dadkaasna waa go'aan ay qaateen waxay go'aan ku qaateen diinta islaamka inay soo ku dhaqmin waxay go'aan ku qaateen dimuqraadiyiin inay noqdaan xukunkoodu halkaas u yaala ilaa ma qasna marka taas qaadan kartaa si leedahay marka qiimeeyso xaaladda maanta jirta shacabka Soomaaliyeed wacyigooda iyo sida hadda u fikirayaan dhankasta marka ka fiiriso لما يقصني قادم كده سو لما ديكره هو وقت هذا الدرب قادم يسمى داس وقولي محمد عباس كوني سدد بقولي سدد إني سقال كي وكنديت كل سو دقي إذا ما دي حتر مودين تا أو يمن كسو قل كسو قالوا قالا ضحى وهو بيكل سو دقي كهرنا قالا دي إنجليز كهذا يا وحي ما ذي بربرة يو لوكاس دقيني ما أنت هسا ودنا كلا بلا بلا سو ويرارو معنا ويرك ووينا رور مرة سو ويرنا قالا دو مركا يو برا وي يو دين عزيل يلا سو وير لكن تيو ووينا دو وحن جميستها ويرنا أيكو سو كلا ما أنت هسا لقى بلا بو وحكو جولستين دجال قالين كوني سقال بقول كوي بيلحن كي وحكو جولستين إن الشرعية يلحن كوي وحكو جولستين الشرعية يعني دين الإسلام كإلا ترترو وشرعك قالا دل قاطع نكي تليانة جو يهود كها دستور كي أقرن لقاطو ما يقيكو قادتي almost وحيكو قادتي لحن سنة وطباتن سنة قادتي انتي كدن بيسا وقت قاسو لانا وحيكو جرينا نسي أدكيان ديمقراطية دا أنقو هدار نو إنان كو قولي سنو أو آن حانا نو دين تين إسلام قدب قولي سنو وقت فضل ما إله وقت إنو قادتون تو لكن وحان ديارو نحسب بكتركو نولا دان هاي تايم كستوي قادتو كيرن نوغو مسعوتو عندنا نقول مدركنا وضن كأننا جالس كله ضن مسلمين أنا هاي شعب كسمال مسلم كان سنا وحرجينا إلهي إنه نفوذ إنه لك برينا لكن وقت كستون نقول قادة الديار أننا هاي إنهم كقول يسنو وياي سجود أما ترى هذا تاجن هالنقطة أما هذا فتينا هالنقطة فرنت وضن بس شعب كسمالي هذا ودريسو هاي تاع هذا تاع علمو هذا تاع عامو هذا تاع سياسيين هذا تاع شعب عادي wal uri maxaa la baasay adiga oo maasantahay waxaan u madalinayaa dhamaan ba dadka programkan daawaday waxaan salaamayaa dhamaan ba bulshada Soomaalida ee muslimiinta waxaan leenahay dhibaatooyinka maanta wadankeena ka taagan yihiin waxaas asalkeedu yahay waxay ka bilaabatay waxaana ku dhamaataa in laga tagay in la isku xukumo dastuurka Allah subhanahu wa ta'ala kitabka jamcay sunnada rasuulka waxa ajeeba adigu awood u leh geedka salka inaad ka jirto inaad caleemaha iyo laamaha aad la dagaalanto waxaan ka wadaa taas haddii aan bedelno dastuurka gaalnimada inuu yaalo ee dastuurka islaamka aan qaadano dhamaan ba dhibaatooyinka maanta laga hadlayo ama hanuqto dagaal sokeeyay ama hanuqto waxyaabahan hadda ay keenan kufsiga ama inaan ka cabsanayno LGBT iyo wixii la jira ama inayna haysato baahi iyo faqri ama inayna haysato dagaal abaaro iyo waxaas ama in farargelin shee ay lagu dhagantahay ama in uu namaamulo maanta wadanka uu joogo rabo inuu manaamulo mid aan diinta islaamka haysano nolo soo dhiibay oo wadanka loo jinabiya waxaas oo dhan halkood wax weeyaan dastuurka islaamka kitabka jamcay sunnada rasuulka waxaan rabaa inaan ku daro qodob kale oo arinta fududeynaya oo ah guurka oo la badiyo wuxuu yareynayaa cadawga Soomaaliya wuxuu badinayaa dadka Soomaalida oo muslimiinta badiyo guurka nin kasta ay ha guursado mana jirto gabar Soomaaliyeed oo darbijiifa ma jirto gabar Soomaaliyeed oo guur rabta oo guur laani ma jirto ama santihin adiguna ma santaa wariye maxaa bas adoo ma santahay Sufyaan Shaah Ahmed intaas ayaan barnaamijkan ku soo koobayna barnaamijkan inta badan waxaan ku cadeynaynaa afkaaraha uu qabo professor Sufyaan Shaah Ahmed iyo xisbigiisa tala ku nool in ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan waxa ay maanta ka qabaan dhacdooyinka ugu waaweyn ee la hadalhayo ay ugu horeeyso arinta hadalhaynta badan dhalisay ee ka soo yeertay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wadanka ugu sareeya oo la xiriira xeerka jinsiga jinsiga waxyaabo badan marar kala duwan ayaa lagu cilciliyay waxa uu yahay iyo khilaafaad ka dhashay iyo kala aragti duwanaansho welina waxaad moodaa inay caqabad ka taagan tahay culimada Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay doorka ugu muhiimsan arintan ka qaadaan maadaama ay yihiin kuwa aanbiyada dhaxlay ee la doonayo dadka inay diinta faansiyaan sida saxda ee daacadda ee siyaasadda ku jirin ee waxba ku jirin ee qolo raali gelin ku jirin ee Ilaahay u raaliga ka yahayna ay arintaas iyada u galaan ummada Soomaaliyeedna wixii caqabada ee arimaha la xiriira ay uga hortagaan ugana qabtaan tan iyo kulanti dambe waan iyo Ustaad Sufyaan oo idin leh waad mahadsantihiin assalaamu alaykum